bilishkadhegaysta ingiliishka yaraaban tuuran doonaa. Nutrition is the biochemical and physiological process by which an organism uses food to support its life. It includes ingestion, absorption, assimilation, biosynthesis, catabolism, and excretion. The science that studies the physiological process of nutrition is called nutritional science. Nutrients are substances used by an organism to survive, grow, and reproduce. The seven major classes of relevant nutrients for animals, including humans, are carbohydrates, dietary fiber, fats, proteins, minerals, vitamins, and water. Nutrients can be grouped as either micronutrients, carbohydrate, dietary fiber, fats, protein, and water needed in a gram quantities, or micronutrients, vitamins, and minerals needed in milligram or microgram quantities. Intaas waa Ingiliishkii bal waxooga maanta waxaan ka hadlaynaa wax faa'iido ah maadaama aan dhigtay and agriculture-ka oo qofka beeraha dhigtay waa iska dhaqtaruun saa ula socda. Dad badan baa odhan doona waxaan ka hadlayo muu bartay, waan aqaanaa sheekada iminkan nii sheegayaa. Wata xaggaasay ku qoran tahay shahaadadaydii inaan dhigtay nutrition and environment. Runtaa fiican, dadku way saxantaan, dadku waxbuu ka sheekaynayo. Maanta faa'iidada aan inii wada waxa weeyaan sun dadku ay cabbaan oo macaan, sun macaan rumaan nii sheegaya, it's totally poison. Waa poisonous weeyaan, waa wax oo suna laakiin way macaanta. Bal han eegno kaasi waa maxay. Maanta dadka East Africa kasoo jeeda dhib badan oo haysata ayaan waxoogaa inaan ka xalliyo oad ii ducayn doontiin markaad aanu dhammaado sessionkan iminkan ku jira hawshan. Kaasi waxa weeyaan waa shaah. Soo ma arkaysiin? Waa shaah, waa shaah. Waxaan glaaska ugu soo shubay saad u aragtiin oo shaah weeyaan. Okay, kanna waa maxay? Waa caano. Okay, hadda kaasina waa maxay? It's milk. Waa caano. Runbaa maanta laga sheekeynaya. Okay, kaasi waa maxay? Waa sonkor. Sonkor weeye, waayahay. Wax badan oo laysku khaldaa maanta lakala sifeynayaa. Okay, anigoo Xasan Jaamaca ayaa maqaaxi tegay, shaahay soo shuba baan ku yidhi, maqaaxi East African oo maqaaxi Soomaali. Shaah marka lasoo hadal qaadaba qofka waxa maskaxdiisa kusoo boodaya East Africanka, Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, meesha kasoo jeedaba in shaaha lagu daro caanaha, lagu daro sonkorta iyo xawaash iyo waxyaabo kaloo iyakuna aada u fara badan lagu dardaro. Waa hagaag. Waxaa ma shaah baa loogu yeedhaa mise shaah maaha? Waa pointiga maantaan samaynayo. Iyo caafimaadka siduu u yahay? Maanta waxaan nii ballan qaadayaa saddexdaasoo la isku daray, caano iyo shaah iyo sonkor, inaana la odhan shaah. Cream waa cream, qofkaas wuxuu cabayo. Shaah waxaa la yidhaahaa kaasoo keligiiya oona sonkor lahayn, oona caano lahayn, oona xawaash lahayn, oo shaah biyo lagu kariyaya oo khaliya. Waa markuu hadaba wax taro antioxidant, waa markuu yahay didda lagsada, waa markuu wax tarayo. Haye inankan aan ku daray oo milka oo caana ah, waxaan ku daray sonkortaasoo dhuuba, qaadadii baan soo qaaday ama isbuun ama qaado, waan ku walaaqay qofkii, baan ku yidhi hoo shaahan cab. Subxaanallah, shaah maah. Qofka waxaad siisay sun baad u laaqday,
adoo waa siday u dhigan tahay waxaan in maanta la isugu soo gaben oo beenbeenaya waxa dad leedihiin de been buu ka sheegayaana oo ka wallahi waa shahaadooyinkiigii dad baad iska hadlo ilaaha wuxuu ka sheekeynayaa asan jaamaanta uu soo yar wareere oo maanta wax kale uu war waxaas aan ka sheekeynayo wallahi waa run oo billaahi inta marka la isku daro cream bay noqdaan shaahna maaha waana sun sun maxay u noqonaysaa feras sonkorto waxa weeyaan waa carbon hydrate waa sonkor oo waa glucose oo markaaba dhiigay raacaysa qofka hadduu cuntooyinkiisa kala badan yihiin oo ilaahay dee nimcada uu siiyey sida dadka dee nimba meel buu joogaa laakiinse dadba cunto badan mar walba ay garab taaltaalaa dadna nasiib darra ma garab taallo haddaba ninkii cuntadu mar walba garab taalda iyo qofkii mar walba wax cunayay ayaa wuxuu ku xisaabtamayaa inuu qaadadaa soo qaato koobka sonkortana soo qaado hoode hoo briiska waa shan lix toddoba kadibma ku daray caanihii shaahi buu haddana soo qaadayaa qofkaasi uu ku shubayaa uu isku darayaa adeega waaban isku laaq hortiina maanta waa kaa caani sooma suntan ii sheegaya sonkortana soo qaadayaa eega kow laba saddex baaban ku daray waaba qof iska sonkor jecel haaf yarna u raacay hadduu sii jeceliyaa ama qofkaas ama jecesha shaahi baan soo qaaday hoo bariiska war maxaan sun laaqay okay waan wadaa waan laaqayaa eega waxaan soo baxa wax kalar kalaa soo baxaya wax kalaba waxaan waa laaba waa wallahi wixii waka waa waxaa cad haddana waa cream sheekadaas haddaba waxay samaysaa horta diabetic oo bri diabetic bay horta ay albaabka ayadu saaran tahay markaad maalin walba waxaa cabto secondly dheebshiidkaaga dhan iyo calooshaada iyo uur ku jirtoo dhan naf kuma noolo marka intaa cabto haddaba waxaan sheegayaa dadkan meel cuntadu badan tahay jooga dadka aanan joogin haddaba meel cuntadu ayna sii badnayn oo qofkii una helayn wax kale oo brotiino badan iyo carbon hydrate iyo san ingiriiskaba ku sheegay fiber badan waxaasoo dhan una helayn waa caadi kan hadduu iska cabo qofkaas mar kelihaata wuxuu qaadanayaa energy ahaan oo way gubanaysaa waxaa tusaale kugu filan dadka oo remote places meelaha dhaadheer ku nool tuulooyinka fogfog ee magaalo weyn oo kale aanan ku nooleyn weliba waddankii jabuuti iyo soomaaliya iyo kenya iyo ethoobiya iyo marka la joogay dadku meelo fogfog ku nool yihiin ayna cuntooyin fara badan ayna markaasi ayna u babac dhignayn they are not exposed that much of food so kan oo kale sun kuma noqonayo kuwa wuxuu noqonayaa dawo way gubayaan dee cunto kale ma jirtaba qofkii waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan waxoogaa hiliba iyo waxoogaa yaroo caana a cunay hadduu markaa koob shaaha raaciyo bul waaba explosionba waa qofkii wuu gubayaa oo waxa weeyaan jirkiisii baa gubaya laakiinse marka la joogo dowladahan qaniga ee hore u maray mass productionka wuxuu ay yihiin wax badan oo lasoo saarayo xaggan waxbaa yaal xaggan waxbaa yaal xaggan waxbaa talaajadad furatay jumjacja balaayo dhan baa ka buuxda cunto oo dhan baa ka buuxda sheekadani markaa ma soconayso xaggaasaan kaga soo bilaabayaa weliba maanta runtaa la sheegayaa noor kaga soo bilow dadka oo canada ku nool oo east africanka dadka maraykan ku nool ee east africanka dadka yurub ku nool ee east africanka waayo de aanu luqadan ku hadlaya waa soomaali markaa dadka waxay gaadhaysaa oo east africa soomaaliduna shan bay ku nool yihiin waddan afar ama shan bay ku nool yihiin okay dadkaasoo dhan waa sun buu u noqonayaa wixii laakiinse iyaga laftoodu afrika waxoogaa ay talaajadaha buuxsada iyaga laftooda sun buu noqonaya haddaa talaajadaha cuntii niga buuxdo
أما مالين والبا عنتوين بدن أدي أكو جرب تال تالو وسكاي ما نسا عنتو ده ورزق إلهي وك لكن صدقك كنول تولوينك صدقك بهذه كنول صدقك أنا كاندي إيه بسكوت إيه وحى نعنع إيه صار إيه وحى صار دم بأنا access ولهين but they don't have access all this stuff. They don't have access carbohydrate. They don't have access a lot of protein. They don't have access a lot of minerals. So they just need to have 1 cup of tea with sugar with milk. Sunma. It's not poison for them. Rumma nishagaya. Maqaxiya markaasi anba wan tagaa maqaxiya kaalays soo garab dhigo ee wadanada aan soo sheegay iyo wadanada Afrika ee waliba iyaguna cuntooyin badan soo saara demar walba cuntadoodu ay dadku ay helayaan ay badan tahayna inay la helo ma aha waa inay badan tahay haday badan tahay kan sunbu noqonaya marka maqaaxiyaha dadka kaas oo kale u laaqaya ee waliba ugu sii daraya qofka waaba loo sii diyaarinaya sunkorta cudurkiiba loo soo diyaarinaya isku shubaya qofki qofka hayr buu noqonaya oo dawaxaya oo khalkhalaya inuu dhucu dhawaanaya dadkii buu la dagaalamaya isma fahmayo waa sheekadan wax walba uu kharaabinaya wuxuu keenaa sonkorta shaaha lagu daro dadka iyagu jiimkii waxa tago murqiyaduba kala daadiyaa wax murqo ku dhismaya haba yaraatay ma jiro haddii jiim tagtid oo alaabtaana cabtid There is no result. What is the team? Alashum Basiwinan is what is the Ayala Saun or Mahajira or Alabtan? Rumba Nishagi. Dot Kalayakon Raba in a message cook and mood cook Fianado, Socorteske day and Yashahla Skulagiana. Dot Kalay Rabin active Nogan, Govka Inu who did you so fresh and Nokoto, Wahwal Bawata. Hakadan Elagara is African Kia Somali, the Chibutian Kia. Waa ka weeyaan aan barnaamijkeygan maalin walba siyaasaduun waqaaqda lama hayo aan waxaan isku day doonaa xagan alaabtaydiiba ay taala aan mareekana insha Allah ta'ala oo jaamacad baan ayaan ka biirsan doonaa waka alaabtaydi oo isku wada jira waxaan ka hadli karaa waa buuxaan maadooyinkan soo dhigtay aan aad buu badan yihiin aan bachelor-kaygi ila master-taydi wax badan baan soo qaatay wal kala faa'iideysan doona laakiin inaan ka madaragtay halaga dhamaado run baa fiican imkeenan abiyad moodisi wallahi waan soo daadinaya oo billahi oo tallahi waan dhaartay waan soo daadinaya waxaan ma israafayay inaan ninkay soo dad badan oo badbaadiyo dadka kubada cagta ciyaaray daala waa halkan iskara garan la dadka dawaxa dadka oo biridaayba dhige kaadi ku waasha habeenkii ma habeenkii oo dhan kaadshay waxa soo dhan waa isaga waasha lagu daray sonkor lagu daray caano suntii adaba laaqday suntii adaba laaqday kale cabba ka dhacday wallahi waxaan rabeen inaan si u soo diyaariyo saynis ahaana laakiin dadku ma dhageysanayaan saynis dadku ma dhageysanayaan dadku waxay rabaan si yaro qosol qosola inay ku qaataan waxbarashada iyo waxii wax u dhimaya waxaan sameyn doonaa sida yare oo hasliga aan ayaan si yaro sarbeeb ayaa waxii caafimaad iyo wanaag aan sheegi doonaa barnaamijyada soo socda aad baan ni salaamayaa